السلام عليكم انا ليلى محمد حرسيه فوقان له دبر سيتي سنتر بري دويت خساره يغو دعي خساره اد اد يو الحاله كو دور لعق دور 400 كو غوبتي ليد كو نو غوباي او ان كا عبانيو قولده ليدكا ي حكومه بربرا او وح علاله حكومه نو وح نو كلا قبان ويداي قولدي ليد كو نو اي ديداي عمارده انتا ليق دورك دبقه وا بلا لاي waxay dhan masalan aad banna dacweysay wax la yidhay mahelis marka taasan madaxweyne ka cabanaya boqolkiiba 90 tacadi tacadi aad u dhibaato badan ba barbara naga haysta ruuxi ganacsatadayada ki yidhaa maalin meel baan dhisay waa laga dumiya ki yidhaa meel baan qurxinaya cagaf baa la galiya ki meel yidhaa waan hagaajinaya leedka laga jara tacadi aad u badan baan naga haysta khasaare ay dawladdu ii eegin dhibaatada ayda layla eegin ayaa leedki laga jara in badan imi ka mido bishii 2017 dib u gaay ila xilliga ergaan diranayay waa lay diiday wax la yiraah waa lay diiday waana dhowr iyo toban meherood meesha ka koobantay waxaan imi ka sameystay cadeed maal ba lay dhisiisay soolarna berbera ma quseeyo waa meel kulul waa meel meherad doonaysa dhowr iyo toban mikeef dhowr iyo toban mikeef hadda 200 oo kun oo dollar soo siiyo soolar ma anfacayso meeshiina way sidhay ruux walba wuxuu rii waxan ka doonaya laid emergency xaqna way u leeyihiin dadka imaaradeega kareystay in la siiyo waxan doonaya madaxweyne aad iyo aad ugu cabanaya dhibaato culus ba barbareega gacay khasaaro ugu dhacay aan dawladdu u iman khasaarahaas ugu dhacay oo ay dhahayn hadaad hadashayba dawladda aanad dacwada keentay anuu muwaadin Soomaali ah ganacsatadii barbare ah berbarad dadka joogaa tacadi lagu hayo aad loogu dhibaateynayo sida aniga maanta lay dhibaateeyay si ka daran ninka waxba haysana aad loo dhibaateynayo madaxweyne waxa doonaya aan ka codsanayna adduunka ama codsanayna dhulka ama codsanayna waxba kama codsanayna shaqaalihii 190 dadkii Soomaaliya bilaa amal yahay inaan dadkana amal u sameyno anakuna dadka badana gumeysiga ka raysto inaan warshad lay keeno dhulkii waan haystaa madaxweyne shaqaaleena waa haysta adduunkiina waa haysta madaxweynaha waxa doonaya ogolaansho kaliya ayaan ka doonaya madaxweynaha inaad wax igala qabatid warshada si aan u keenin laba banaan oo kootada aan loogu xiray ragga aan kootada ka baxno oo ki maanta wax waayay wax u deyno oo ki maanta bixin kar waayay reerka miskiinka aan gelino oo ki maanta lacagta miska bixin weydo loo jeer dhaafo ayaan madaxweynaha doonaya oo ta tacadiga naga haya bilyan baa naga gubtay ciidana oo may caawin dawladda nooma iman waxba nooma iman laakiin gubay dawladda iyo jeneradii dawladdu keentay cadeeyeen in gubay madaxweyne ayaa haddana nalagu tacadiyay inaanu leen aan nalo gelin masalan aad ba hadashay masalan aad ba tirin dawlad ba lay ba iga gubay dadku ha ogaado oo maxkamadda dadka ayaa laakiin lay gudiday guriga inta aleena reer la bixiyo ee dhowr iyo toban meherood ka kooban madaxweyne codsi dheer iyo baaqdheer waxaan kugu diraya anuu shaqaalana waan haystaa aduunna waan haystaa dhulna waan haystaa in la ogaado in warshad la keeno intaasna wax lay ogolaado madaxweyne intaasna ka codsado wax la sameeyay baaris ay sameeyeen hay'adii ku shaqada lahaa sida ku cad warqadan runtii aragnay oo maarata bishii 2023 ku taariikhaysan waxa caddaatay markaa shilka khasaaraha sababay inuu ahaa dayac ka yimi warshadda leerka xageeda ka yimi oo waxa weeye xariga iyo dabdabeeya iyo bahalahan beri kariska ee dabka jara iyo xariga meherada soo gelayay oo uu shoorku ka qarxay oo ahaa xarig aad u daalan inuu halkaa waxaa caddaatay baaris la sameeyey kadib hay'adihii ku shaqada lahaa baareen in dayaca halkaa ka dhacay ay leedahay warshadda leerku sidaasoo jirta ayaa muwaadinkii waxa maanta shaqadii looga leerkii looga joojiyey oo looga xanabay meheradiisii inuu leer inuu wax leeraba la geliyo ayaa loo diiday meheradiisii arintaas waxay u eekaanaysaa runtii waa mowduuc aad aan la yaabay runtii waxa weeye waa tacadi iyo awood sheegasho weeye waxa weeye warshadu warshada leerka minaboli baa leerkii looga dhigay ummaddu qiimihii bay ka cabanaysay waadigii waa taa aanu arkaynay imiko maaliyad khasaarihii maaliyadeed dhacayna muwaadinku markii uu dacwooday ee uu dacwad maxkamadda geeyay
وحليلي وحليلي لك سير ما إنه سببته ما دبر الدعويسي حال كوه أمور ضه هجر دامه ده أنا كوه جيسنا هذا الله يورش الدليل كبير برا مواطنين ثا هجر دامه ده أو جيسنا ميت قيمة يميت معليات برا هذا نقول دعويس وأشياء تحققها لأن كانوا كأيام أننا قلنا كهذا أرقصنا ساسة وقت exactly وحماسة كذا أيام نقول مغلان لك سداوي موادك عشر بحيها ها إجنا عصدها ها حق ولا هاي الضبح له أيا وحوي يا المحل حقا جو هذا الشيء المحل حقا جو شيء قطعي أيا وحوي يا ليركي لوجود ديه وادي كار خيو عبشة ذا تاجن بالشدة مواطنين ثا وحوي دبكاسي وفي وحوي مال كودي جلافتي أيا هذا نقول ولا ليرك برضو ذي كمان ضرور رنتي واحد مرة لبعض كل الليارين تسوى تعدي يا أول شيء قصو رنتي وانو عم بارينا وحونا كسن ماها أنا وكحس بي وضني هان وانو أرين ثا عم بارينا وأرين فرح مدي ذله واقو تكريفال أوذا يسمى يسأل برشة أقول تاك شيء أنا يسوي شدة ليركو وحوى وحنو الله إن هاي الحكومة دنا وحنو جو باقية كجدومية هان أما كحسبية هان وحنو الحكومة دا وجو باقية لنا مواطنين أرنتني لسوف فرقليسو ومواطنين تحقوا الله يلاقي أرنت الحكومة دو إني فرقليسو وقرصور هو قر شركة دول الدعوة كرايين هو يدعوهم كرتها قرصور بين ولان عدالية قرصور عدالية ولان مواضي كو دعوة كرا ورشد روح هو يدعوين كرتها وحوي هذه السبب مركا وحوي أرنكو تاب وحوي ما حمرك ورشد للدعوة وحلو شيكتو أي أعدكو عضاته ولبا يعني يقولون مواضي كا وطاك شيكتان والله يركل منبلغ اللوغو حرين أيقول تاك شيكتان ما اسمه قصيان مواد يكون حق هلا حق ولا يلو الله يرحله إنه يبصده وح كله وايد وين تطلع يقدر هذي أنا شرور لي بو مواد في جسنا أضبان وحنا هاي المجال هذا بربرة رنتي ده حال كذا أريمه الله يروح الكاميرا يو إن بدل هروا له كهذا لي وح أجيده ورش عقتي زولر ك 7.5 مليار هذي إمارات كعوي وح بدل قيمة كم بدلين هرا له كهذا لي وحنا يورمض هالطرق دولة دولة هذه أنت ده تلابك قادو يدك هبل وحنو أرجنا يعني بالشديد لقى هجر دامين يعني أنا اللي حش على كا كلاهم بانو أرجنا مولخا بربرة سيتي سنتر أيه نشوفنا ما ندوه ده حكر دعدي دعدا شيء لهيد أو إنه ضب كوكر حي أو كوكبتي مهردة أنا وجويد دفكا سوق صدي كدي مركي أي دعوة دي يوحي بقى يكسو وكتير شركة دلارك وحا تيمي محكمة سلقة لي وحا تيمي إن أنا مرلا بقى إن مهردي داتكي كريستي مول خاسي أي شركة دلارك تعدكو سميسي أي تروح الله لي يوحي مول كا مهرد أه دبا نقل لنا مجرتو يدبا نقل لنا تاسونا وتعدي يتوتر هالك مواد ركتاني بكا وحا لقرر كباي سولر تي نقو سولر سيستم بلاشة هاي سنة أو شركة دلائل في نقوم السلطاي أرين تالا وحان واركا إن تعدي وانا عن بارين هنا سيفوق أيان واركا وعن بارين هنا شركة دلائل كان وحان لين تعدي يا توتر كاي كواي سددك هكذا ديسو وددك وددك مجالة ده وقنا عصتدي مجالة ده وإن ليه مجالة ده سادر هذا وحان لين هاي وإن إلو لقو إيغو وصيدو لولو ما عاملو ساسا يان لين هاي شركة دلائل كان وحان لسو تشيدنين إنه قوانا ده يقاد تكلابطو تقابلك ayaan ka hadlayaa gobolka maamulkeedu halkan imi ka aan joognaa waa aqalkii gubtay waa aqalkii leedhka shirkadu gubay markii uu leedhka shirkadu gubay ee aanu niri leedhkii anagu maanu cadeynin oo maanaan oranin in leedhka gubay iyaga injineer uu soo diray waa la cadeeyay leedhkii inuu iyagu gubay la cadeeyay shirkadu waxay tiri maxaa u sheegteen ee u tiraahdeen ee u dacwooteen baa ee maxkamadaba u tagteen maxkamada anagu maanaan tagin waana looga yeeray markii la yeeray in anagu de waanu tagnay maxkamadii maxaaba u tiraaheen ba leedhka gubay sidaas ay leedhkii uga jareen meeshii aqalka arkaysan waa bilaalayd gobolka horta taasaan soo gudbinaya waxa weeyaan gobolku
waxyaabaha dhibaatada ee ka jira sharaaciga magaalada jooga isaga ade xukuma maadaama uu xukumo de gobolku inuu soo farageliyo oo la wadaago oo eego shacabka dhibaatada haysata ayaa horta muhiim ah ta kale waxa weeyaan tii shirkada shirkada ay waan kula hadlayaa hadii aan kula hadlayaana de gobolka leerka adiga u siraada magaalada magaalada hadii aad leerka u siraadana inaad ku tacadida ma aha dadka masaakiinta ah ee ganacsadayaasha ee lacagta soo geliya inanta aymaka meesheeda aanu joogno annagu bacadlayaasha yaryar baanu nahay horta waanu iska wada jaraynaa laydhka ool waanu iska jaraynaa qof waliba wuu jarayaa marka la jarana shirkad baa timi shirkaduna waa taa imaka aanu joogno goobtii ay ku shaqaynaysay gaadhigiina waa ka hoosta taagan cadceed maal baana la yidhaahaa dadkana waanu wada sheegaynaa konton qof ayay ugu tala gashay qof walibana laydhka wuu gashanayaa taa horta ku biyaad shirkadaay gumaysi dambe waa gumaysanaysaa gobolkan berbera ma jirto dadku waxa weeyaan ganacsato waa shaqaysataan ganacsi baa nagaga qaadaan qofka uma daysaan maalinta laydhka in yar qofka aa ku yeelataan waa ka goysaan marka aa ka goysaan haddii la yidhaho kaale aan oo celiya $5 bixi aan ugu tiraahdaan marka waxa weeye aad iyo aad iyo aad baanu idinka cabanaynaa tii madaxweynaha hadhay waxaanu gudbinaynaa cabasho aanu gudbinayno madaxweynaha dalka muuse biix cabdi muuse waxaa tidhi marka gobolka berbera marka soolarta la keeno ee soolartaa magaalada berbera la keeno berberi way ka duwan tahay magaalooyinka kale cimilo kulul bay leedahay soolarta la keeno ee ay bixisay sharaa'iga shirkadda dikaddu ay bixisay waan jabin doonaabaa tidhi dadka berbera ee hoos baanu eegi doonaabaa tidhi waxba looma eegina waxaa la sameeyey in lagu tacadiyo oo laga gooyo marka madaxweyne waxaanu kuu sheegaynaa inaad arrinkaas soo farageliso aqalka imika aanu joognaa waa madow yahay intaana wuu la-eg yahay waynaloo diiday laydh waxaa ku kacay laydhka imika la keenay $20,000 buu ku kacay dee haddii $20,000 la geliyo ganacsi kale ama ganacsatadu ay ka faa'iidaysato dee way ka faa'iidaysan lahayd in laydh la geliyo oo maalinkan maanta la qarashgareeyo oo qofkii miskiinka ahaa ee soo shaqaystay lacagtiisii la qarashgareeyo dee waa mid aan meesha ku jirin ta shacabkaa timi taa madaxweynaha horta sidaasaan kaga baxay waxaanan madaxweyne kuu sheegayaa oo kaa codsanaynaa inaad noo timaado oo laydhkayaga farageliso oona eegto magaalo kulul baanu joognaa magaalo aan daqiiqad qofku noolaanayn haddii aanu ama ac haysan ama mara waxaad haysan ayaanu joognaa magaalo qofku biyo qabo haddii aanu haysano aanu talaagada ku haysanin carabku ku dhagaya dhan xanaga ayaanu joognaa marka arrintayada inaad madaxweyne ay ku soo gaadho oo aad wax ka qabato ayaanu doonaynaa taadana taasaan kaga baxay tii shacabkaa timi shacab yahow reer berbera waxa weeyaan ma doonaysaan inaa wax qabsataan shirkaddaa laydh baa bixisaan lacag baa bixisaan lacagtaa marka aa bixisaan waxaad tidhaahaan may waxanaaqe marka aa bixisaan waxaad tidhaahaan qofka uu laydhku dabadda wax ka yeelo qofka uu guriga gudihiisa wax ka yeelo annagu shuqul kumalin qof hadduu ku dhinto uma joojisaan laydhka dee dabadda ayaa qaata idinkaa qaata ka gudahan ayaa qaata idinkaa iyagaa qaata shirkaddu markaa waxa weeyaan haddii dadkii idinka dhinto oo aa yarolatay maalinkan maanta aad dadrinto dee shacab yahow ma ma eegaysaan markaa shacabka reer berbera waxaan odhan lahaa aa yarolatay isu soo urura shirkaddan ka hadla markaa ka hadashaan dee qofku marka laga hadlo ee loo sheego shirkaddii wax laakiin haddaa aamusnaataan dee waxba idiin suurageli maayaan halkan waxa weeye wa maxamed xirsi macda kanad imika arkaysaan masiiba ku habsatay wuu gubtay way ka soo kabatay cidi kamay caawin ilaahayba caawimada leh halkan waxaanu ka codsanaynaa annagoo haweenweynihiiya in inanta masiibadu ku habsato ngaga caawin leerkiina uu ka maqnaado oo i eedaado ma aqbalayno halkan waxaanba fog uga dirayaa madaxweyne muuse biixi cabdi waxaan leeyahay weshada leerka gumad adag baan doonayaa inay ka hadlaan oo ay kaga hadlaan dadka masiibooyinka ku dhacay ee guyuhu ka gubteen ee qaa ka dhinteen ee waxaan ku ihi birahan ana waxa wax ka jira maanta aanay jirin aanay ahayn ee birtiyo waxaan ku ihi aan waxba ahayn ay waxaan ku ihi iyadiyo dabaysan guyihiina intay shoorka gudaha ka yimaa gaarka ka yimaado ay odhanayaan gudihiinuu ka yimo inaga wixii isku qaba haddaanu anaku dadweynaha nahay waanu diidanahay waxaanu diidanahay dad baa ku dhintay hooyooyin baa ku dhintay birihii oon caadi ahayn bay ku dhinteen hooyooyin waa kuwan masiibooyin waaweyn baa ka dhacay maantana waa laga sii kakaabsanaya siiba imika waxaan la hadlay maamulka xasan garweyne waxaan la hadlay ayna axmed sheekh oo suudaanka guud ah waxaan la hadlay madaxweynaha oon baaq fog layla ugu diray layla waa ganacsato waa inan waa haween way tabcatay xoog xalaala bay ku soo heshay waxaan ka codsanayaa dowladda
يين دجاجات كان يبى أنا عشتك وأنت بقى إني ليلا وكعان أو واحد جاجا قبطوها وش ما تب إن أنت عقدت مي ويكسر كبطي لا هي ما يوحك عوي ما تلو لكن صدق دجا دج دجا دج دجا وين ليلا ونعكسه وفيه أو هشة أو ما هو بين أنت عروق بمدى أو لوكع يانا نقدر نهوي لكن هاي أنا كهاد لينا demada waxaanu waan kugu soo caabnay waan kugu soo dhimanay in la soo cawdo oo habka hayada shaqaysay iyo xoogooda ku shaqaysay iyo magaqoodu maanta waxba loo qaban waayo madaxweyne muuse kamaan u filayne demada baad iyo hoobay noqon doontahay madaxweyne muuse dub ugu noqo hawsha maanta taala leeyila maxamed xirsi waa in waan ku yarkeed iyo wixeedaba loo soo celiya oo cabashada inantaas ay nuga soo dhaxdhacaysan weyna oo dawladdu waxan ku dhino kacda in deegaad ku noqo caa baa macushta ku noqo caa saasan aanu ilaahay ka beeneen inantaasi codsi wanaagsan oo dawladda ka timi oo xagga gaarka ka timi laakiin maanta waxaan leeyahay inanta loo kaco inanta loo kaco wixeed loo soo celiyo si wanaagsan loo dejiyo wixeed way heshay laakiin maanta ilaa mahad noqo oo leeyo madax loo salaaxo iyadoo naagabay xishootay oo imeena ka hadlay weeydii mudahaad sameen weeydii waa xishootay inantaas waa xishootay agoogu yimaado halkay joogtay iyo macdakeeda gaarka maqan ee maanta ku madowna agoo soo celiyo halkan maanta waxaan kaga hadleynaa in dhiska halkan hoose oo maanta waxaan kugu urday intay ka dhacday dhibaato gubniin oo qof dano ganacsatay meeshii ay lahayd ay gubatay adigu markaa ha gubatay way dacweysay ha dacweyso sharci bay gashay xaq bay u leedahay in haday wax ku heshi haday wax ku weeydo waa qof muwaadinada inuu wixii raadsato taasoo ay tahay anagoo kareysta ah meesha markaan sunin leerkeena loo galiyo waana loo diiday marka waxaan u sheegaynaa madaxweynaha iyo dawladda barbaro leerkeed inuu ka jiro tacadi aad u balaadhan oo dadka lagu dhibaateeyo haduu qofka in muwaadinka iyo cashuur buu bixiyaa bisbay ku leedahay xaq bay u leedahay wixii ka cabanayso in lagu tacadiyo dadka ma aha waxaan qofka awoodi kari karin laadhaada samee iskaasoo maanta loo diiday leerkii solartii la geliyay waxay ku kacday lacag $20,000 $20,000 ee solar la gelinayo oo qof dumar gelinayso wax badan oo shaqo ah bay ku qabsan lahayn maadaama marka aan nahay dumarka hadaana laga taageerinin ganacsiga ay dumarku qabanayaan de wuxuuday hayaan in lagu tacadiyo lagu dhibaatayo leer lagu gelin maayo xaq maaha mid kale waxaan u sheegaynaa madaxweynaha oo maanta baaq dheer u direynaa leerka berbera in laga soo gaaro tacadi balaadhan baa ka jira haddaan nahay haweenka gobolka saaxil waxaan aasaasaynaa shirkad light oo aanu doonayno inaan haweenka contributionkeeda ka ururno inaan loo fasaxay maanta codsanaynaa baaq dheer baan ku codsanaynaa insha Allah waxaan rajaynaa madaxweyne warkeegu inuu kusoo gaari doono noona soo jawaabi doono moolka berbera city center ayaynu joognaa maalin dhaweyd waxa ka dhacday dhacdo inuu dab ku qarxay oo ku gubtay meheradaana uu gubay dabkaas u qabsaday kadib markii ay dacwadii iyo wixiiba ay ku soo oogtay shirkadda leerka waxa timi ay maxkamad isla galay waxa timi inaanay mar labaad in meheradii dadkii ka kareystay moolkaasi ay shirkadda leerku tacadi ku samaysay ay tiri wax allaaliya wixii moolka meherad ah dab aan u gelinaynaa ma jirto iyo dab aan u gelinaynaa taasuna waa tacadi iyo toojar halkan waad aragtaan imika waxaa lagu rakibay soolartii inagoo solar system bilaasha haysanna oo shirkadda leerku inooga mas-uul tahay arrintaana waxaan u arkaynaa tacadi waanan cambaaraynaynaa si fog ayaan arrinkaa u cambaaraynaynaa shirkadda leerkan waxaan u leenahay tacadiga iyo toojarka ay ku hayso dadka ha ka deyso oo dadku waa dadkii magaalada waa ganacsatadii magaalada waa indhihii magaalada saa daraaddeed waxaanu leenahay waa inay ildhow lagu eego oo si dhow loola macaamilo saas ayaanu leenahay shirkadda leerkan waxaan u soo jeedinaynaa inuu go'aanada ay qaadatay ka laabato.